kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa National TV qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo xalay iyo saakay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dhinacyada dagaalamay oo wali is horfadhiya Puntland oo agaasimihii hay'adda BSF ku eedeysay in ciidamadiisa duqeymo ku garaacayaan magaalada qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo war lama filaan ah ka soo saaray dagaalka magaalada Boosaaso baaq degdeg ahna u diray dhinacyada dagaalamaya taliyaha ciidanka xooga dalka General Odowa oo magacaabay guddi baara kiiska dhulboobka ah ee lagu eedeeyay Roble khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo laga cabsi qabo in uu xoogeysto ayaan xogo idinkaga hayaa iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeelanaya kulan aan caadi ahayn iyo ra'iisul wasaare Roble oo damacsan in isku shaandheen uu ku sameeyo wasiiradiisa qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena waa maalin khamiisa taariikhda ay ku beegan tahay 23 December sanadka 2021 fadlan daawada hadaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-keena kadibna riix gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro u diyaar garoow qodobadaasi oo faahfaahsan markale kulan wacan aan ku bilaabo wararkeena wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalka Boosaaso ayaa sheegaya in hadda xabadii ay istaagtay goobjoogayaal ila wareedii lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinaya in ciidanka dawladda ee ka soo galay dagaalka dhanka jidka Sodonka iyo Netco dib looga riixay saraakiisha dawladda qaarkood ayaa xaqiijiyay inay dib u bax ay sameeyeen waxayna sheegeen in awood aysan ka hortaagnayn inay galaan xarunta BSF oo uu ku sugan yahay agaasimihii hore ee hay'adaasi Maxamuud Cismaan Diyaano xilli afar dagaal oo dhacayba aysan jirin cid yool ka gaartay inkastoo labada dhinac guulo ay sheegteen madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in ay waqti siinayso dadaalada sidii xal nabadeed loogu wareejin lahaa mas'uuliyadda iyo hantida hay'adda BSF barta gaarka ah ee ciidanka BSF ay ku leeyihiin Facebook ayaa lagu qoray guul BSF lamana bixin wax faahfaahin ah balse dhankooda ayay sheegayaan in ay tageen aagag cusub balse ay dib ugu laabteen saldhigyadooda oo aysan weerar ahayn sheegashada labada dhinac ka sokow ma jiraan cid kamid ah isimadii iyo culimadii xalay nabadda iclaamiyay oo ilaa hadda ka jawaab celiyay waxa dhacay qaar kamid ah badi dadkii ku sugnaa aaga goobaha lagu dagaalamay ayaa ka barakacay waxaana weli magaalada Boosaaso laga dareemayaa saan dagaal markastana waxa laga cabsi qabaa inay dagaalamaan labada dhinac waxaa jira dadaalo ay wadeen ismada Puntland oo ay ku doonayeen in xal looga gaaro colaadda labada dhinac balse ay aad ugu cuslaatay maadaama dagaalku uu xalay dib u qarxay dhinaca kale madaxtooyada Puntland ayaa qoraal ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso iyaga oo ku eedeeyay agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF in uu hurinayo colaadda magaalada Boosaaso qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri dawladda Puntland waxa mar walba ka go'an ilaalinta dawladnimada ku dhisan sareynta sharciga Puntland waxay cadeynaysaa in agaasimihii hore ee BSF uu hurinayo colaad ka dhacda magaalada Boosaaso isagoo si aan kala sooc lahayn magaalada ugu duqeynaya hoobiyaal kamid ah hantida BSF ee laga sugayo inuu xilkeeda wareejiyo ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in si loo dhiirigeliyo sidii xal nabadeed loogu dhameyn lahaa xaaladda xil wareejinta mas'uuliyadda iyo hantida BSF inay waqti siinayso dadaalada loogu jiro in si nabad ah lagu dhameeyo xaaladda Boosaaso ayna qaadayaan tallaabooyin lagu fududeynayo dadaalada socda warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland wuxuu ku soo beegmayaa xilli shalay wasiirka amniga maamulkaasi uu sheegay inay diyaar u yihiin wada hadal iyo xabad joojin balse mar kale uu xalay iyo saakayba ay Boosaaso ka dhaceen dagaalo u dhaxeeya ciidamo ka kala amar qaata Siciidani iyo Maxamuud Cismaan Diyaano agaasimihii hore ee hay'adda BSF waa hagaag weli qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan wararka Boosaaso intaan ka bixin madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Boosaaso ee u dhaxeeya ciidamada BSF ee uu hogaamiyo General Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwa maamulka Siciidani qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
waxa uu ka tiiraaniyeysan yahay shaqaaqada iyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac muwaadiniin aan waxba galabsan. madaxweynaha oo ku kalsoon xilkasnimada iyo garashada isimada odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo gacan ka hadalka lana abaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waara. madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday shaqaaqadan laga maarmi karay, wuxuuna dadkii ku dhaawacmay alle uga bariyay inuu degdeg ugu boogadhayo. dagaalka ka socda magaalada Boosaaso waxaa ku dhintay inta la ogyahay 14 qof oo labada dhinac ah iyo dad shacab ay ku jiraan, waxaana ku dhaawacmay 10 kale, waxaana ka dhashay barakac xaafadaha qaar. dagaalka ayaana istaagay saacado ka hor, waxaana weli ishorfadhiya ciidamadii dagaalamay. wixii ku soo kordha wararka Boosaaso halkan ayaad kala socon doontaan. fadlan daawada like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. wararkeena kale haddaan eegno, taliyaha ciidanka xooga dalka General Odoba Yusuf Raage ayaa magacaabay guddi baara boobka la sheegay in lagu sameynayo dhulka ciidamada badda oo dadka lagu eedeeyay uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. warqada ka soo baxday taliya Odoba ayaa astaan u ah in uu sii xoogeysanayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayada oo uu socdo olole dacwad loogu furayo Ra'iisul Wasaaraha. kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaysa in marka dacwad lagu furo Rooble uu madaxweynuhu amro in shaqo ka joojin lagu sameeyo Ra'iisul Wasaaraha si looga wareejiyo hogaanka xukuumadda iyo doorashada oo loogu gacan geliyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo la aaminsan yahay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Farmaajo. warqada ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xooga dalka sidan ayay u qornayd, iyadoo la tixraacayo warqada ka soo baxday xafiiska wasiirka gaashaandhiga soona baxday 22kii bishii Diseembar ee sanadkan, kuna saabsanayd baaritaan iyo wax ka qabasho dhacdo si waafaqsan sharciga. laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bisha Diseembar 2021 waxaan saraakiisha hoos ku xusan u magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhacdada ku cad warqada kor ku xusan, waana sidan magacyadooda: Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Maxamed oo gudoomiye looga dhigay guddiga, Sareeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi gudoomiye ku-xigeen, Sareeye Guuto Maxamed Xaashi Guuleed oo xubin ka ah, Sareeye Guuto Maxamed Xasan Raage iyo Sareeye Guuto Cabdullaahi Warsame Siyaad. sidaas darteeda waxaa guddigan saraakiisha sare ku xusan lagu adkeenayaa inay si hufan u gutaan shaqada iyo waajibaadka loo igmaday. warqadan ka soo baxday taliyaha ciidanka xooga dalka General Odoba ayaa sii hurinaysa xiisada u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, taasi oo ka dhalatay shaqo ka joojintii uu Rooble ku sameeyay 7 ka mid ah shaqaalihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. weli baahinta wararkeena ayaan ku jirnaa. waxaa maanta la filayaa in uu dhaco kulan aan caadi ahayn oo u dhaxeeyo golaha wasiirada Soomaaliya kadib markii uu xalay iclaamiyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. fariin loo diray dhammaan wasiirada ayaa lagu amray in maanta 2 duhurnimo shirka wasiirada laga soo wada qayb galo, lamana oga waxa looga hadli doono shirkaasi. wararka qaar ayaa sheegaya in shirka intiisa badan diiradda lagu saaro arrimaha siyaasadda, doorashada iyo madmadowga soo cusboonaaday ee u dhaxeeya xafiisyada madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaaraha oo dibadda u soo baxay. lama oga go'aanka ka soo bixi doono shirka golaha wasiirada ay maanta yeelanayaan, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa ka soo bixi doona shirkaasi. sidoo kale waxaa suurtagal ah in Ra'iisul Wasaare Rooble uu isku shaandheen ku sameeyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana suurtagal ah in wasiirka gaashaandhiga Xasan Xuseen Xaaji laga qaado xilka wasaaradda gaashaandhiga loona wareejiyo wasaarad kale sida xogaha ay tilmaamayaan. wixii ku soo kordha shirka golaha wasiirada iyo qorshaha uu wado Ra'iisul Wasaare Rooble halkan ayaad kala socon doontaan. waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen kanaalkeena barteena YouTube-ka ee National TV. waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena. haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-keena kadibna riix gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. intaan ku kulmeyno wararkeena dambe, nabadgelyo.